waxaa sharaf noo ah in aanu maanta halkan ku dhagax dhigno umarwada qaranka somaliland aamine xaaji maxamed jirde iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka raxma sheekh maxamuud sultaan ay halkan igula dhagax dhigaan in xaruntii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ka mida waxqabadka xukuumadda dhagax dhigan waxaan diin sheegayaa inaan waxaan dhagax dhig waqti qaadanaya qandaraaskii waa la bixiyey maanta dhagaxaa la bilaabay jeexiddii baa ku xigta insha allahu tacaala maxaan ku dhacdaayey waxaanu filaynaa wasaaraddan inay qiimo weyn ku soo kordhin doonto gobolka ballanqaadkii xisbiga kulmiye iyo madaxweynaha qaranka ayay tanu ka mid tahay in dalka iyo dadkaba la dhiso oo horumarkooda laga shaqeeyo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada waxaa ka mid tahay jiirarka xukuumadda ay ku taagan tahay waa mas-uuliyad weyn ayay wasaaraddu haysaa aadna waxaan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka boorame oo noo suurta geliyey in dhulka na siiyaan wasaaradda shaqadii bismillaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahadle maanta wasaarad muhiima oo wasaaradaha dowladda somaliland ka mida baynu halkan u dhagax dhignay khayr baynu rajaynaynaa sida khasablay siday wasiirku sheegtay u dhammaanaysaa annana waanu hambalyaynaynaa guddoomiyaha deegaanka iyo barasaabka iyo shaqaalaha iyo intii wax ka qabatay sidii dhulkan loo heli lahaaba aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa ilaahay khayr hayna ugu dhammeeya ka keliya waxa la dhisi doonaa lix wasaaradood ayaa wasaarad walba meesheedii loo dhisi doonaa oo ay ka mid tahay wasaaradda deegaanka ay ka mid tahay wasaaradda anuimka iyadana u dhagax dhigaynay tan deegaankana haddaynu dhagax dhigi doonaa wasaaradda maaliyadda wasaaradda caafimaadka waxaan dhagax dhigi doonaa wasaarad kasta oo ka madhnayd gobolka inay dhammaystirmaan wasaarad walibana hawsheedii si deg dega ay uga qabsato gobolka.